جمهورية جبوتي اسماعيل مرجلي ويوهلنيسي مرودي أنا مرودة كوباد الدالكا قدوميها أوروكا غران هوانكا ري جبوتي مرو خضرا محمود حيد أياد دادية مناصبة داسي فريتانكا حرمها كلاغا بلسان فرسمتا وحي قاشن أدقا ياسفينتا بيها وصغد ياسين اسموغا ويوغو كويا لدقمدا الدودة هوستك تمامولكا قوبل كاسي عرتا لبدا اصل مشروع وحا امال جليي ميدوغا يروب وحانا كو بحضي انك بدن 18 مليون او لعكتا ايروغا وحاي كمديهين مشاريدا حق هورا مركا جوكتيسن او قيموين اولي بلشدا كنول مقال مدحدا تيادا الى لنتا فيا دوركا يا ديغانكا لبدا اصل مشروع وحا دور مهيم اي كاقادن ايان هاولها وحصو صارك بارها كلوميسيغا فيا دوركا يبدبادل رمها ديغان كددونها كنول نواحيغا مقال مدحدا سيبا دقموين كدودا ايو دمرجوك يغو لوهر قشي او لوسمي يي حرمو لنعا وحبراشدا يتو بركا علميغا بارها كواسو حكومت دو ايوغا فايديسي بلشدا كنول دقموين كاسي دودا ايو دمرجوك مدحوينها جمهورية جبوتي اسماعيل مرجلي كولكو يميد قوبتاسي ديغان كدودا وحاكو صورو ويي وزير كبارها لقشد حولها بيها إيا خيرات كبادة مضاني محمد أحمد عوالي قدوميها قوبل كارتا مضاني عاتي وعايز بوح قدوميها قولها ما ملي هيرك قوبل مضاني عمر أجامع دوباء أقاسمها قودي هاي دقران إيا بيها إيونياد مضاني محمد فؤاد عبدو يا قاسماء حافيز كنظافة جبوتي او في دي مضاني شرماكي يوسف موسى سولوينت يا مدحوينها يا مرودة كوبادة دلك مرو خضر محمود حيد وحاسيو انو قصو قيب غاتي ددوينها كنو الدقموين كدودة يا دمرجوغ ايه كتر سن مامل كقوبل كاسي عرتا وحاوتو قيح اللبان عمر وابريم ملو يحل اللبان جبغيل عبدليمي جني او يوغو احل اللبان ندا كسوشي دا قوبل كاسي عرتا مناسبة داس دافور كلا بداسي مشروع وحي كل مساي كسوغي بلكي دي لمان مزودين تا حكومة دا او كم دا هاريز وزرها جمهورية جبوتي مضان عبد القادر كامل محمد مدح دا هايدها مملكة الدولة دا مدح دا عيد مدى كلا دوبانية دالكا دينجرياش هو دمضا ينو صاحب كان هاي وكيلا دا هايدها قرميد مدوبية دالكا جوغا قدوميها قبل كعرتا مضان عاتي وعايز بوح او هرت بس ولوين موجيي مدحوينها جمهورية جبوتي اسماعيل مرجلي يا لمان وفي شرفتا كسو قيب غادتي مناسبة داسي لبدا مشروع اهمية وين ايي وليهن يا ولي هرمرك قبل كعرتا وحنا اي كم ديهن مشاريع كلا دوبان اي لغير قشي قبل كني وحاكلا ولبدا مشروع اي كقيب غادن دونان كالين وين اي كقل دونان ارمها بدبادل ديغان كا اي حاجة فيا دورك بلشدة كنول دقموين كدودة اي دمرجوك لبدا مشروع ايا يزبدل كسمين دونا تيادا نلوشا الجوك تدا اه اي دونها كنول مقال مدح دا جبوتي يدو تردا مقالين تو اي كروسي كعدين تاني دنبي حرمهاني او كالغابل سن هولها كيت كافر سمد اي قشن كادك يصفين تا بيها وسخدا اي كيما دا نقصاب كا مولشا اي حافظها كل دون اي مقال مدح دا كواسي او كسوشو مدونا حرمهاني او يوغو صفين ايا كيت كا وحي اي قشنا اي لغا صفيو مقال مدح دا جبوتي يصفين تا بيها وسخدا او نقضا بيو نظيفة او ديب لوغا فايدي سن ايو حق مشاريع wax soo saarka beeraha dhaqashada xoolaha kalluumeysiga iyo badbaadada arimaha deegaanka xaruntani farsamo ee qaabilsan sifaynta biyaha wasaqda waxay tahay mid maamulkeedu hoos tagayo hay'adda qaran ee biyaha dalku qaabilsan oo niyad waxaan hawshaasi la socon doonaa oo fulinaya farsamiqaan ka socda hay'addaasi oo niyad oo la socon doona hadba sida ay hawlaha kala duwan ay u fulinayso xaruntani sifaynta biyaha وسخدة كيما دا غصاب كردومها بيها وسخدة ياسين اسموغ اي مقال مدرح جبوتي وحان بيها سياي نغن دونان كوا ديب لو صفية او نظيف نغدا كدب ديتنا لوغا فايديستو مشاريد كالدوان اي لغا فلنا ايو لنا عقوبة الكني عرتا
gaar ahaan degmooyinkan duuda iyo dimarjoog aqoonyahanno ka socda hay'adda Jabuuti ee biyaha ONAD ayaa iyagu dusha kala socon doona kuwaasi oo ogaan doona natiijooyinka hawlaha kala duwan ee ay fulinayso xarunta cusub ee qaabilsan sifeynta biyaha wasaqda ee ka imanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada Jabuuti xaafadaha ay ka kooban tahay biyahaasi oo ah biyo markaasi dib loo sifeyn doono loogana faa'iideysan doono wixii kale ee loo baahan yahay waxana ayadu ONAD ay maal dhigaysaa shaqaale iyagu xirfad leh oo iyagu aqoon u leh hawlahaasi sifeynta biyahaasi wasaqda oo la socon doona xaruntaasi sifeynta biyaha wasaqda ee degmadaasi duuda ee hoos tagta maamulka gobolka Cabta Dinjiraha midowga Yurubta u jooga Jabuuti Master Dal Silva oo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya midowga Yurubta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti kaasi oo ah iskaashi wada shaqeyn midowga Yurubtu waxa ay ka maalgashay Jabuuti mashruuc kala duwan oo xagga horumarka kuwan maanta aan joogno furitaankooga ayaana ka mid ah labada mashruuc sifeynta biyaha wasaqda ee ka yimaada qasabka dhuumaha ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Jabuuti oo iyagu ahaa kuwa awl ku shumayay dhinaca badda waxana kuwaasi haddeeto ay ku shumayaan xaruntan cusub ee qaabilsan sifeynta biyahaasi wasaqda uu ka dhigi doonto biyo nadiif ah oo waxyaabo kala duwan looga faa'iideysan doono waxana xaruntani lacag ahaan ku baxday maaliyad in ka badan 18 milyan oo franka oo lacagta eurooga ah taasi oo midowga Yurubtu ka maalgeliyay mashruucyada xagga horumarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti labadan xarumood xarunta labaadna waxa ay tahay mid markaasi loogu talagalay in lagu qobo oo lagu keydiyo wixii qashina ee laga safeeyo magaalada Jabuuti oo awl lagu daadinayay meelo ka mid ah degmadaasi duuda talaabadan waxa kor u qaadi doonta nolosha qoysaska ku nool degmooyinkaasi duuda iyo dimarjoog ee hoos taga maamulka gobolka Cabta waxa talaabadan ay sii xoojin doonta iskaashiga wacan ee wada shaqeyn ee ka dhexeeya Jabuuti iyo ururka midowga Yurubta mudane madaxweyne iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb qaadatay munaasabadda furitaanka labada mashruuc ee muhiimka laga hirgashay ee degmada Duuda waxay yihiin kuwa kor u qaadi doona teed nolosha qoysaska degan magaalada Jabuuti iyo degmooyinka nawaaxiga magaalada ee sida degmada Duuda ee laga hirgashay labada mashruuc ee iyagu kala ah xarunta qaabilsan sifeynta biyaha wasaqda ee ka yimaada qasabka dhuumaha muulasha Yasiinismooga oo isku yimid doona goobtan ay ku taala degmada Duuda iyo xarunta kale ee ay qaabilsan kaydinta wixii qashin ay laga soo safeeyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Jabuuti waxana ay ka turjumaysaa xiriirka wacan ee wanaagsan ee xukuumadda Jabuuti ay la leedahay ururka midowga Yurubta oo isagu maalgeliyay mashruucan kuna maalgeliyay lacag ka badan 18 milyan oo lacagta eurooga muddo dhowr sanadood ayaana hawsha dhismaha xarumahan gacanta lagu soo hayay hawshoodana la soo gabagabeeyay natiijada wax ku ool ayaa ka soo bixi doona mustaqbalka soo socda taasi oo qayb ka qaadan doonta horumarka mashaariicda xagga wax soo saarka beeraha ee degmooyinka Duuda iyo Dimarjoogo oo dadweynaha ku nool ay kaga faa'iideysan doonaan dhammaan wixii biyo wasaqa ee ka yimaada qasabka dhuumaha biyaha wasaqda qaada oo xaruntani ay safeyn doonta kana dhigi doonto biyo nadiif ah oo dadku ay dib uga isticmaashaan aynu uga faa'iideystaan sidii markaasi ay ugu isticmaali lahaayeen xagga wax soo saarka beeraha dhaqashada xoolaha iyo hawlaha kalluumeysiga iyo warshadayntaba talaabooyinkani waxay yihiin kuwa sii xoojinaya hawlaha wada shaqeyn ee aan la leenahay ururka midowga Yurubta oo isagu maalgeliyay mashruuc kala duwan oo loogu talagalay in isbeddel lagu sameeyo teeda nolosha qoysaska ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti hambalyo iyo boogaadin ayaan soo jeedinaya aqoonyahannada iyo mas-uuliyiinta hay'adda qaran ee biyaha dalku qaabilsan ee ONAD oo iyagu fuliya hawlihii daraasaadka iyo tijaabooyinkii xaruntan qaabilsan sifeynta biyaha wasaqda ee degmada Duuda madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in labadan mashruuc ay ka qayb qaadanayaan daryeelka deegaanka iyo joogteynta maaraynta biyaha maxamuud Barre Boox ayaa ino haya
hirgelinta mashruucaas ayaa kamida oo ka turjumaya xidhiidhka iyo iskaashiga wada shaqeyn ee xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti ay la wadaagto midowga Yurubta waana laba mashruuc oo muhiim ah oo hawshoodii hirgelinta la soo waday muddo 3 sanadood ku dhow waxa maalgelinta ku baxday ay dhantahay 18 milyan oo lacagta Eurooga mashruucani ayaa ah kuwo kaalin muhiim ah ka qaadanaya kor u qaadida caafimaadka iyo tayada nolosha dadweynaha ku nool magaalada xada iyo nawaaxigeega labada mashruuc ayaa ujeedadu ay tahay in ay ka shaqeeyaan hawlaha ka shaqeynta hawlaha sida qashinka adag iyo biyaha wasakhda ee sinismooga gaar ahaan muulasha qasaabka qaada ee magaalada Jabuuti ku yaala xarunta koobaad waxay iyadu ka shaqeyn doontaa oo shaqadeedu ay tahay in ay nidaamiso oo ay hagaajiso qashinka adag ee laga soo safeeyo magaalada Jabuuti oo ay ahaato meel lagu kaydiyo oo qalabaysan oo iyadu farsamaysan qashinkaasi adag ama wixii qashina ee laga soo safeeyo magaalada Jabuuti sidii ay u farsameyn lahayd taas oo kobcinaysa hawlaha badbaadada arrimaha deegaanka xarunta labaad ayaa iyadu ah istaasiyon qaabilsan kaydka biyaha wasakhda iyo sifeynta biyahaasi waxa xaruntaas ku kulmaya oo loogu talagalay in ay ku shubmaan dhammaan wixii biyo wasakha ee ka yimaada qasaabka dhuumaha aasnismooga oo iyagu awl ahaa kuwa ku fataayay ee dhinaca badda oo aan laga faa'iidaysanayn waxa xaruntani ay suurtagelinaysaa in biyahaasi wasakhda ay sifeyso oo iyadu noqda kuwa dib loo isticmaalo haddii ay tahay xagga beeraha iyo xagga warshadahaba kaasoo qayb ka qaadan doona dhinaca fayadhowrka dadweynaha ku nool degmooyinkaasi duuda iyo damarjoog ee iyagu hoos taga maamulka gobolka Carta mashruuc badan oo kala duwan ayaan ka hirgelinay tan iyo muddadii dhowrkii sano la soo dhaafay dhinaca gobolkaasi Carta waxaana ka mid ah hirgelinta xarunta qaabilsan tobabarka cilmiga beeraha oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadweynaha degan degmooyinkaasi ee iyagu jecel danaynaya in ay ka shaqeystaan hawlaha wax soo saarka beeraha iyo in ay helaan cilmi iyo aqoon sidii markaasi xarumahaasi ay ugu qaadan lahaayeen waxaa kale oo aan maalgelinay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin sida marsooyinka gaar ahaan marsada laga dhoofinayo xoolaha ee degmadaasi ee damarjoog iyo mashaariicda kale ee gacanta lagu hayo ee ay ka mid yihiin sida wadada laamiga ee isku xidheysa magaalada Madaxda iyo degmadaasi loo yaacda waxaana mashruucyadaasi oo idil ay yihiin kuwa markaasi ay ka soo baxeen shaqooyin aad u badan oo ay ka faa'iideysanayaan dadweynaha ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga maamulka gobolka Nacarta waxaana mashruucyadan kale ee cusub ee iyaguna kala qaabilsan hagaajinta iyo nidaaminta wixii qashina ee ah qashinka laga soo safeeyo magaalada Jabuuti waa awlaha mid lagu shubayay meel ku taala degmadani dooda taasi oo waxyeelo ku ahayd tayada xagga caafimaadka dadweynaha degan degmooyinkaasi ee dooda waxaana taasi ay kor u qaadi doontaa caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada ku nool degmooyinkaasi damarjoog iyo dooda waxa kale oo ay kaga faa'iideysan doonaan biyaha wasakhda ee qasaabka dhuumaha oo awl sidaan ogsooneyn ku fatahaya xagga badda waxaa loo soo weeciyey xaruntan cusub ee la sameeyey ee midowga Yurubta aan la kaashanay maalgelinteeda taasi oo looga faa'iideysan doono biyahaasi kulka la safeeyo ee nadiif ay noqdaan mashaariicda xagga wax soo saarka beeraha ee degmooyinkaasi dooda iyo damarjoog dhawaashaha aad u dhow dihiin magaaladani caasimadda ayaa keenay in aad heshaan ayaanka shaqo laga abuuro meeshiina laydii soo dhaweeyo agabkii loo baahnaa haddii ay beero tahay hadday biyo tahay la idii sahliyo in aad wax ku barataan la idii sahliyo beeraha sidii aad uga faa'iideysan lahaydeen la idii soo dhaweeyo qalabkii loo baahnaa cilmigaygiina laynigu daro weliba maxaa yeelay waxa damirjoog ay leedahay
اسكول كي لغو برانيه بيرها ايو علميه انتا مركا اللي اسكو دارو او بدينا لغو دارو بورار كسو سعوده حولاها لغدر اينا لغو دارو واحا لغران كرا اني قبل كاني اما دقما داني اي كا ايام بدن تاي داد كا انتي ساكن سيدا دردد أيان كاسي وحوي يدكو أجبرية أما يدكو خصبية وحوي إن أدليده الواجبات صارا أيان كاس واجبات كاسنا وحوه الرية إن أددك تلمام نقطا هذه أي فيا نورتاي هي هدي أي ديجان دورتها هي لا بد وحلو بها هي إن نقطان تدكي لوجودين هي نقطان وتدكن بقالدة وحلو أردية وشاش لو أردية إن أوت المامتان ماشاء الله وجود تلاقي أو أوت ديدان إن المال والبكو داتشان وترادان هل كان بالله وجود تلاقي هل كان كان dowladdu meel walba askari ma dhigi karto waxa loo baahan yahay inaad askarteedii noqotaan oo aad badbaadisan dalkiina aad badbaadisan deegaankiina aad badbaadisan dowladshiina aad badbaadisan dalkana aad qaybtiina ka geysataan horumarkiisa dalkeenna ha noolaado shacabigeen دودا إيو دمير جودا يعرت دماتين أن أرادان السلام عليكم ورحمة الله مدحوينا جمهورية ده نقدمية قلا حكومة ده مدن إسماعيل عمر قيلي أيو كاسناها لنا كلا مدحوينا جمهورية ده مدن إسماعيل عمر قيلي أي كدي بسوكر ماري حرونتا فرصمة سفين تبيها لاستعمالي دودا halkaasii ayaa haamaha waaweyn ee ayagu ku yaala ee lagu talagalay markaas in lagu sifeeyo biyaha ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele oo ay hareer socdaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Cabdul Qadir Kamil Maxamed wasiirka beeraha taranka xoolaha iyo faa'iideysiga khayraadka badda Maxamed Axmed Cawaale iyo mas'uuliyiinta markaas ayagu sida gaarka ah farsamahan ugu hawlana goobahaasi ay goobtaasi aan farsamo ee lagu talagalay iyada in lagu sifeeyo biyaha la isticmaalay oo iyaga markaas dib looga faa'iideysto waa talaabo markaas iyadu faa'iido farabadan leh in oo lagu sameynayo markaas in biyaha la isticmaalay dib looga faa'iideysan karo qaabka markaas loo isticmaalo oo marka lagu isticmaali karo markaas dib biyahaas iyadu laga faa'iideysanayo sida in beeraha kale markaas laga faa'iideysan karo in biyahaasi in si wanaagsan waxa la arkayaa dhamaan goobahaasi aan haamaha iyaga sida gaarka markaas lagu talagalay in lagu sifeeyo biyaha la isticmaalay oo iyadoo ah iyadoo degmada duuda halkaas si weyn in marka la goobtaasi aan xarunta farsamo ee dib u habaynta qashinka lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele halkaasi oo dadweyne tiro badan ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele iyadoo dhamaan halkaas mas'uuliyiintuna ay ku sugnayeen goobtaasi aan xarunta farsamo ee degmada duuda ee iyadu sida gaarka ah u qaabilsan dib u habaynta qashinka oo qashinka markaas iyada lagu soo ururin doono isla markaasina dib warshad ahaan lagu isticmaali doono madaxweynaha jamhuuriyadda uu weheliyeen sida agaasimaha guud ee OVD ga Sharmaake Yusuf Muuse iyo farsamayaqaanka kala duwan sida engineer cilmi Jaamac Cali ayaa dhamaantood iyagu halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele dadweyne tiro badan oo markaas si ballaadhan ugu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele kulkii uu soo gaaray goobtaasi ee isla degmada duuda iyadu markaas sida gaarka u qaabilsan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geele
waxaa si rasmi ah in qodobka uga jareeyay xaruntaasi aan farsamo ee iyada lagu tala galay xagga dib u habaynta qashinka waxaa dhamaan halkaas farsamo yaqaanka sida engineer cilmi jaam ali oo isagu markaas faafahin dheerada uu ka siiyay isagoo ka tirsan markaas xafiiska OVD ee sifaynta iyo qashin ururinta markaas ee OVD ambassador Joseph Silva oo isagu halkaas ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in mashruuc labadan mashruuc uu maalgeliyay markaas midowga Yurub labadasi mashruucna ay kale duuda laga hirgeliyay iyagu sifaynta biyaha la isticmaalay iyo dib u habaynta qashinka ee magaalada Xadan Djibouti waxa ahmiyad gaar leh oo aan xusaya in lacag ah hanti lacageed oo ka badan 18 milyan oo lacagta Yurub markaas la geliyay oo midowga Yurub ay ku taageereen jamhuuriyadda Djibouti si loo hirgeliyo mashruucdaasi kala duwan ee sida gaarka labadasi mashruuc iyagu kaalin xoog leh ka geysanaya daryeelka deegaanka arrimaha caafimaadka iyo markaas shaqo abuurka ee jamhuuriyadda Djibouti markaas oo kaal oo dadweyne tira badan always madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geela ayaa goobtaasi aan soo eegay iyadoo agaasimaha guud ee OVD ga Sharmaake Yusuf Muuse oo isagu markaas ka siiyay faafayn dheerada waxa dhamaan halkaas mas'uuliyiintu ay macna xoog badan ka siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geela qayb sida gaarka ay u hawlgelayso goobtaasi aan qashinka iyada dib lagu habeynayo gidaafaduna cilmi gooni ah ayay leedahay dadkeenu waan daadinaa unsoma de weynay dawladdu qaado wa inay ka shaqeyso wa inay wax kala soo baxdo wa inay aasto wa inay kolka dambe insha Allah taala kooran laga soo saaro kolka waxaas oo dhani waa faya dhowrka in la ilaaliyo iyo deegaanka in la ilaaliyo caafimaadka loo ilaaliyo yani kharash badan ayaa galay kharashkaasina waxa weeyaan ummadda daraadeed baa loo galay caafimaadka daraadeed baa loo galay faya dhowrka daraadeed baa loo galay sidaas de yani xoolo badan baa galay hal ilaashada baa leen